munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiiradda caafimaadka ayaa maalinkan oo kale waxaa looga hadlayay kahortaga fircooniga oo loo asteeyay 6 Febraayo ee 2018 ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadan loo asteeyay oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ay ka soo qayb galeen xildhibaano wasiiro ayaa dhammaantood waxa ay ka sheegeen munaasabadda in la sameeyo sharci looga hortagayo ninka fircooniga. Qaar ka mid ah saraakiil ka socotay ururada bulshada iyo hay'adaha caafimaadka ayaa goobtaas ka hadlay iyagoo uga hadlay in una fiicnayn gudniinka fircooniga. Dhanka kale, iyaduna waxaa si gaara Star TV mar ay wareysi gaara siinaysay munaasabadda dhexdeeda aan wax ka weydiinay agaasimaha jandarka iyo gargaarka dumarka mudane Sacdiye Maxamed Nuur oo wareysi siisay telefishinka Star TV ayaa faahfaahin ka bixisay. Gudniinka gabdho badan ay god ugu jiraan, gabdho badanna hadda ay u dhibaataysan yihiin. Hase ahaatee, waxay maalintaas aan u xusnaa in ay tahay maalin aan bulshada ku wacyigelinayno heer markaasi qaran, oo markaasina dowladdu ay muujinayso dareenkeeda ee ah in ay ka xun tahay in dalka uu kasii socdo gudniinka markaasi qaybihiisa kala duwan aanan loo dulqaadan karin, isla markaana markaas shacabka lagu wacyigelinayo in ay iska joojiyaan. Wasiiradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya Diktoreyso Foosiye Abikar Nuur oo koobta ka hadashay ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in sharciga laga soo saaro sharciga gudnoonka fircooniga oo inta badan Soomaalidu ay dhaqan ahaan ay isticmaalaan. Asalaamu calaykum. Waxaan u mahadcelinayaa soo dhaweynaya qadarinta iyo waqti ay noo soo mareen. Ugu mahadcelinayaa dhammaan intiina meesha fadhisa oo siinaya xaaladda gudniinka fircooniga ee Soomaaliya waa mid aad looga deeliyay, una baahan in si wadajir ah loo soo jeesto waxna looga qabto. Qiyaasta la sameeyey dhowaan ayaa muujinaysa in 98% haweenka da'doodu u dhexeyso 15-49 sano loo sameeyey gudniinka fircooniga. Soomaali badan baa si qaldan u aaminsan in gudniinka fircooniga uu xiriir la leeyahay diinta Islaamka, waxaase hubaal ah inay tahay dhaqan aad aan wanaagsanin aad u furxun. Gudniinka fircooniga wuxuu leeyahay dhibaatooyin caafimaad oo culus, waxayna isugu jiraan kuwa waqtiga dhow iyo kuwa waqtiga dheer. Waxyeelada la xiriira dhalmada ee uu leeyahay gudniinka fircooniga aad bay u fara badan yihiin, waxaana ka mid ah ninka oo dilaaca, rupture of prolapsed of uterus, isku go', dhiigbax, isku furanka haweenka, obstetric fistula, iyo dhibaato maskaxda ama dhimasho ku timaada ilmaha oo ka dhalatay. Gudniinka fircooniga waa xadgudub la xiriira xuquuqda aadanaha, wuxuu tacadi ku yahay xuquuqda haweenka. Anana waa ku garab taaganahay. Midda kale, arrinta fadhahay baarlamaanka gabdhaha Soomaaliyeed, haddaan hay sanatarada iyo adayhiin golaha shacabka.